tababarkan oo kor loogu qaadayo isla markaana lagu tayeynayo caafimaadka degmooyinka dhuqusha iyo balidhig ayaa laga daafuray xarunta maxadka caafimaadka ee Taymar waxana tababarkan soconaya muddo halka sano lacagta ku baxaysa bixiyay ururka guul iyo gobnimo too iyadoo uu fulinayo tababarkani maxadka barashada caafimaadka ee Taymar maamulaha maxadka barashada caafimaadka ee Taymar ee magaalada Burco Abdushakur iyo sidoo kale Mustafa ayaa faahfaahin ka bixiyay tababarkan soconaya muddo halka sano ay bixinayaan maxadkoodu isla markaana ay meel galiyeen guddida guul iyo gobnimo too isku tashanay oo ay hawlgelin dib qof tas qof waliba oo hawshii dadkii deegaanka lahaa ay isku tashadeen oo baahida dareemay walxamdulillaahi rabbil caalamiin intaas waxa weeye ilaahay waa mahadle midda labaad waxaan mahadcelinayaa dadka gartay inay deegaankooda wax ku soo celiyeen waxa weeye aad iyo aad ayuuna u mahadsan yihiin qolada saddexaad ee iyaduna mahadsan waxa weeye hawlwadeenada iyo gudoomiyaasha degmooyinka Breeding iyo dhuqashay waddaa fur loo tababarayo ardaydan xirfad waxbarasho waxbarashadaasoo lagu talagalay muddo sanada in ay bartaan tababar xirfad caafimaada ardaydu waa taraga fadhida mas-uuliyiintii iyo hoyaan culimadii iyo odayaashii iyo macalimiintii tababaraysana gudoomiyaha degmada dhuqushay maxamed jaamac cali iyo sidoo kale xubno ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka degmooyinkaasi ayaa iyaguna la dardaarmay ardayda loo furay tababarkaasi waxaana ay u mahadnaqeen ururka guul iyo gobnimo too oo suurtageliyay tababarkani toban arday oo loo tababaraya caafimaadka oo isu ah saddex hablood iyo toddoba inan tobankaa weeye oo ka kooban degmooyinka dhuqushay iyo balidhig ku talagalay inay dadkooda waxgeliyaan si ay iyaguna feedback ugu celiyaan haddii ilaahay ka dhigo degmooyinkoodii iyo meelihii ay ka yimaadeen odada guul iyo gobonnimo marka hore oo dhammaadood oo mahadnaqaya ilaahay mahadle marka labaad waxaan u sii mahadnaqayaa ciddii ka qayb qaadatay qarashaadkan inay bixiyaan oo loo tababarayo muddo sanad ah caafimaadka lana doonayo hadhowto markay hawshooda dhammaystaan inay degmooyinkooda kula noqdaan oo ummadooda ay u shaqeeyaan weliba marka labaadna wixii dambe soo baxa iyaga laga fur yeelayo sababtu waa maxay dee iyagu waa tababaran yihiin oo tacab horaa galay tacabka dambena insha allah kutubillahi karim iyagaa la gelinayaa dadkaasi waa dad guul iyo gobonimo ah tuu ah waxaana kharashkoodii hawshooda bixiyey dad ciddaan sheegaya ka tirsan oo muxsiniina oo ilaahay khayr iyo baraka leh aanu mahadcelinayno sida sharafta leh ee wanaagga leh ee nimcada leh ee ay dadkoodii kusoo fikireen waxaan kula dardaarmayaa ardada waxaa laynu tababarayaa aqoon iyo waxbarashada waxaa laynu siinaya degmooyinka ka hawlgashaan oo aynaan meel kale aynaan ka hawlgelin ee intii labadaa degmo ee laynu tababaray saas laga dardaarmay talabaad waxaan u mahadcelinayaa anigoo wakiilka guddigii soo bixisay ee guul iyo gobnimo ee soo bixisay lacagta oo aan weliba wakiil walaaliga cusiyo baanada joogna guddigii ka jooga deeqda waxbarasho guul iyo gobnimo nagu deeqday guul iyo gobnimo tuu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin aad baanan ugu mahadcelinaya insha allahu tacaala Khaliil Barra Uran TV-ga qaranka Somaliland magaalada Burco.